بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة ما لو جبتان ومرك على إيو أيرو تي في يبرنا مشدين على هالكان كلا ساعتين. ما أنت وحنا قاعد دونا دور أهرمات إن شاء الله وكو قطمة وحلاقو يا دور شو تكسر هذا قبل هذا وقوي أي يوم مر الحبابين تلقو هذا برشة أو دو ستيت كنا كان قبل هذا رنتي لقصو بالله وهالجيسة إلا يوم لو يعدو. بلامش كوا حيقل غيب قلو دونا هالجماعة فرحان هذا ورسمة أو فردي جيسو يهدر كيسو يسلان. سيدو كلام محمد هلا أو أستجنا هذا كوسجن ذلك هولن يا مصطفى أو أستجنا جوجا مقالة بورما مركب هذا حنقول له وين يا فرحان فرحان سيدو بالمحاد إنه وش شكرت حالة ذلك إني يقبل هذا إني حتى كسر هذا السلام الله عليكم ورحمة وبركة والسلام يا محمد هلا يا حسن يا وريا برونا إنتوا رنتي ما رنكرنو قفر يا رأودلين ودور شوكو شیعه‌ها حنا حس کردم ترتن کی گونه می‌دانیم می‌گانو وایو ترتن لیتا و مانتا هدیو چرمن را وادار و کرسی و مسبحی کفر دیو اترت می‌یه حالا حنا قله های ترتن ای راود که قیب کلیان و ای وحکور هت سنیان هدیو چرو نیفر آوردار و مانتا اترت می‌یه کرسی و سلیمان ها سلیمان گال نکرده و کفر دیو می‌نو اترت می‌یه هدیو چرو أو غير أوضل أولي نوع عاسف كتران وحن نقول لها يترتن رنتي دي قبنيو أو أي وحكور رهات سنية ست كور رهات سنية لكن إذا كورسك الوطة تمية هو كورسك عبد الرحمن إسماعيل سيدي كفر ديو وأنا قانا ميسان كولي إيو وحا وقالو إيو وحا وقودين طبعا وحن نقيمين هورو قسم إنو إكسبيريا صدن إيو سيادة سنضوضة أي تتكرير أوضل لي لما نكرو ترتن أولي أو دورو شو باي تتكين كتران حد مودا بنادمكو على عدس على عدس توصل بحلو حليك برتان تاريخ ذو حليك برتان تذكر غير أوضل إن أنا تاريخ دي صدم ك سنادود يسياد ده هذي سومري إن أنا وحبك برم بعد مدة لكن سعي تهورين وح بلشو أي تشلو وخصمي أو يول أن لحين يوم بالقول تلمان كره هنتين واتر تنقولني ما صابته أو حي ما أنت نديرت إنه أي سكو هرام يعني هبله إنه اللقطة قال ما يعني و کورسی اوکو فردیانین غیر اوضاله لیا قانو و عبد الرحمن سیر علیه هلاي میشه کی سنا عنا قانو و حلونوس و کردنیه مان تلس ودیلیه الله انتها لیگای غیر اوضاله استمینیان رنتو وح ای ده مسکح عادی قیاس کرتو ما وارکتی دا کلی وان کوکن عسنا اینه یتران دبنا و ترکیه و وح کوکن عسنا و آردیو و دادل فربدن قلیه لکن سما ها وحی دادل قلی لها وحاسی وحنو نهاي بلشو إلى هاي واحد لكن سأنا سوين تذكر هير أوضل دول كأي هاي ستاني ودول كأقوى ناس هن دول كسمار ده ما أنت إسراق عن مدرس كنا تهود بيت جين هينو صبح كنو كيلومتر بيها لوجار وحنو لنا هاي دول بيرات إنه قفلن وحنو لنا هاي بورو أي معدن بوحده أو إنه قفلن وإلى هير أوضل أو تركيا أي واش ما نكاء أو العك تواش ما كقعد هرق بالي سنة وهاي ستان ومعدن تعدو فيها وحا إن يكفكران إن يقدر فصلنا ويل كان متقع ناشا عليه وش منكه ووحن إنه يدلك هي قرتو أيه هيد وحن هاي سنة حبر أبلارن وكلهم كشري له وني أوجيه وتذكر هذا أوضاع ترى ذي أي كلهم كاسو كله هذا هدي إنه دربيو سمي سنون قميدها أفريقيا إثيوبيا إنه شاك إنه هي إنه قدوف إنه دقارها إنه قفر إنه نكون أولاني إنه ندورت كده سنة انتبه وحنا مسنا تذكر هذا أوضاع هو واحد لكن سوى حي شقده إيه يعني تيلو جبهنا ما وحي هيدنا كويس تمام بالكو يعيدون يدد كبر ما أنت دنا وين نبوحنا رجنا وين نبوحنا ما الله وين نبوحنا كل كنا ليه هو إنه نبعيه وحنا السنين تيو مناسب سنة لك طارشام ما أرن كرنا واحد السعودية وترتن قنيمو الله بهنا هذا أوضاع لنا aqoonto iyo aqligoogu iyo inta uu qofku nool yahay ayuu adduunyada wax ka yahay inuu inay 30 sano soo noolaayeen ay waxna jiray waxay ka faa'iideen ay gartaan intaynan nidaam ka hargeysaan u dhismin magaalada boorama deer boorbeel dakhad baynu lahayn oo xul ka dhoofineen oo yemen iyo loo dhoofineeyay oo wax kale soo dagayn maanta waxa soo dhana wax xiray waxana kalifay nidaamka aynu waliba isku deynay dadkeen isku ay isku haaramayaan ba kalifay wa u jeedkiyadu taan leenahay ama danta ay reer awdal leeyihiin waxay raadinayaan
هرجيسس هدي أي بقولك السنة صوص على أي أول ولا أيام كم هالأيام ما أنت أيه وس أقوم صلاة أيه يقول كوجي تد كوجي دكان كوجو ولا أيام الوحي لي هني أودر ستيت قريب ساعة ما أنت هسي قاري أنت أنت أيه وأنا أقول لك أن محمد هلدا أو سجن الفردي في سيئة دلك هولن أي أن يمكن ويريا سؤال محمد هلدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي وأنا والله السلام يا دتك يدقي السنة يا دتك يدقي سنة دونا صحفي أبرونا عدو السلام يا ينيك ورالكي معايا حاول نغلس وقايب قلي هرت سفي عم بوش يا سفي عم بوارين تو دقي ميلو بناك سمونا هذا كدقي أنا وحار ربون كوير دير لهاون horto waxa oran laha dadkeenu hadii uu ku haaray qof aqli u saaxiiba maanta kale doorashooyinka ay arimaha socdo inay wajiga kale u dhigan baahay Soomaaliland iyo Soomaaliland la sheegayo horta saddex reerood ba wala dhisteen markii hore sagaashanadii maanta markii cadaalad iyo sinaan la waayay reer dibadda iska taagay oo SSC waa kuwa maamul bay go'aan u sameeyay waxa isku soo haray waa laba reerood meesha dhiyeenaga waxay maanta doorashii waxaan ila laga hadlaba mahayn waxay ila dib loogu na fariisto oo boormal isku yimaado ama hargeysa isku yimaado oo labada beelooda meesha ku haray ay wax wala saxiidan ama ay mudaysnaadaan oo wax kala qaybsadaan ama inay ninka soo maamulkiisa u gooni u la baxo labada saxiid maanta ila laga hadlo wax kale in laga hadlo mahay waa nasiib darro in maanta doorasho laga hadlayo oo dadkeena dib wali aqli loogu ciyaarayo waxa weeye maxay dadkeena hadduu qof aqli la ku haray maalin kastaba doorasho la qabanayaaba loolay maada niman calooshooda u shaqaysteyaal ah oo dadkeena oo jabkiisa u shaqaysanaya iyo arurtiisa u shaqaysanaya ba u imanaya oo kala qaybinaya oo xisb xisb ka dhigaya waxba uma sameynaysa inaa dadkeena laga yiraahdo Muuse la bedelaya waxba uma sameynaysa inaa la kala qaybiyo waxa maanta u sameynaysa inay dantooda helaan inay maxay ayahooga ka tashadaan baa wax u sameeyso tii maanta ma hayaan waa nasiib darada weyn maanta hadday garan waayaan arintan taagan mar dambe garanayaan aan u garan maayo anigu waxaan kula talin lahaa dadkayga doorashadani waxaan looma baahno waxa loo baahan yahay inaan beesha dhexe beesha jaarkeena in maamulka wala leenahay inaan wala fariisano amba waxaan wala qaybsano amba aan kala dhaqaaqno labada wax u dhexeey ma jirto waxaan kale waxaan u arkayaa in aqligiina lagu ciyaarayo haddaad ugu talagashay nasaasiina aqligiina lagu ciyaarana isaa waligii ma ku jira hadii kalena maanta shan isbaahaysatiin wardada ka kaca maxay aqligiinu ha shaqeeyo odayaal haween dhalinyar isku taga guddis ka soo saara xitaa maxay qabiil maxay ay jilibadaad ka tirsantiin xitaa guddigu ha noqdaan guddis ka soo saara dadkani beesha dhexe meel wala fariista amba hargeysa amba boorame sidii shalay markii Soomaaliland soo dhiseeyey loogu dhisay raallahaada telefoonka iga dhaqdhaqaaqaya gacanta ku haya iga raallahaada gaari baan wada ahayd maxay ahayd reerkani beesha dhexe sidii shalay toleba markii buu Soomaaliland la sameynayey boor ma loo fariistay shir weyn loogu qabtay maanta ratii oo kale la sameyn karaa marka anu dadkayga waxaan kula talin lahaa hadduu in yar ay nagu hareen dad aqli u saaxiiba waxaynu oran lahaa waxaa doonaysiin miis baa dadka lala fariistaayo lagu kala qaybsadaa waxaan kaloo dhan waa wixii weligaba aad maqan jirteen doorasho awal baynu soo mari jirtay niman rag wataan weligood baynu soo mari jireen arrintiina halkiin bay taallaa ambasaasi halkaasi uu jiifa ama maanta shaaniska dhaysiti ka faydis anu taasaan nagu yaarayaa dhammaantiina waan isalaamayaa asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh wayahay inoo joog insha allah waan kugu soo noqon doonaa waxaan u yeerayaa iminka mustafa cabdiraxmaan mustafa maad maqlaysaa mustafa codkaaga si fiican looma maqlo codkaaga sare noogu qaad soo dhawow mustafa maad maqlaysaa codkaaga wax yar sare u qaad wayahay mustafa waa ku maqlaynaa soo dhawow ku soo dhawow barnaamijka wadankiibaad joogtaa wax badan baad la socotaa soo dhawow
عقبات ما تعرف إيش كده قاعد ويان بريد ده هو عارف دونه إن هذا سقية إيوه وعن حله اللي كان هنا كان طلاقة ويا كان حد مصطفى حل هراوي في علاه هذا قام ويا أيه أيه مصطفى وانكوسا نقود ولا عادي ودم كيف تجوك تاع إن مدن فرحان هذا والسماء مركلة طبعا ضد بدن او اقويانا او قوروينتي امده غد غورسيا او لفيلي اني امده او ارميان ايا مانتا waxay qayb ka noqdeen wixii sodok hasan soo jiray oo ku biireen xisbiyada hadda wadanka amal leeyahay xisbiyada tartamayo en sidee u aragtaa dadkaasi ma haboon tahay saxiligan inay de meel uu isugu biyo shotam soo dhawo markale wallahi ronald nasan tahay نيو عن فرحان وبن عن قريرة ويا البضها سوري أبرونا عرفت ذا إنه رجك قبنا هرجيسة أما قوي هن كني يقولون ترير أو ذا أي رشيان إنه وحوج حاجة عن هرجيسة ندعم كتيراي وعرفت بما تري فرنت مرة جو قلتنا تويتر وعرفت عرفت قلتنا وها حقيقة مشت على واحد تاي maamulka Hargeysa soddon iyo afar sanoad bay ugu dhex jiray kamid ahay laakiin qiimaha iyo limitka iyo tayada ay ku lahayn weynaa wax qabadkiisana iyo halka uu xaalkiisu marayna xogal baynu nahay siyaasiyan iyo mataqaanay aragtiyanba runtu markaan isku sheegnaa maamulka Hargeysa isaa kuma filan weynuu nahay oo soddon iyo afar sanoad waxaan noqonay سيدات بالوشة غير شخصة ميت كاميرا سجلت بين خنقون سيدات إنه قبل وينو بلارن أو حلا سياحته أو هالشيء سلك الشيء أو عاد وقت قاسي أو ياشي وحسميني أي إنه وحوله ياشان دت كاسي أي هاي تصل الشيء هو كستون أنا مثلا إنه يشرين دت أقون تاله وفهمي كرا وضعه ده وما ده وحكوه ده بيستو inikaw garena amsinay rajada ninka qabaayo dadka daada wana dadka cimrigooda wax yar ka hadlay mustaqbalka inuu ka tariyo wiilka dhalinyarta ah ninka daadi tijaa waqtigiisa uu soo qaatay macaaniye qaraar ba ilaahay intii uu mataqaana uu talagay waa soo noqday way waxa lahay daayarta dhalinyarta aanu la hadlaya dhalinyarta reer oo dhan baaq yaasan maanta gurba joogta reer awdal iyo guda joogta reer awdal telefoonka aynu ku wada hadlayno connectionka inaga dhaxeeya wiil gada bursima maamulo reer ba maamulo jaarkeena oo aynu darisnahay ba maamulo lama odhan karee dowlad waayo dowladda aqoonsan yahay meesha kama jirto nidaamka Hargeysa reer ba iska maamusho reerkaasaana maamulo telefoonka connectionka isku keen xidha ka gurba joog ahaan iyo guda joogteena internet ka maanta wiilka boor ma joogay ka soo galay gudda bursima leh waxa maamulo wiil ma taqaanay beesha dhaxa bangi yasad bilka ay xafadina u dirto xafadina hawe yasha dollar ka aad u dirto wax ku dhaca wiil beesha dhaxa oo maamulo maanta hadii ay arqalad simaato korontadii biya buu ka jari karaa saad kan uu joojisan karaa ma taqaanay internet kan waa jaran karaa telefoonka connection ka inaga dhaxeeyay inaga dadkeena uu xiri karaa qofka xogaalka way og wadciga noocaas inuu ku nool yahay inuu walaalii rajo ka sii qaba soddon sano ka hor gudkii ku dhacay gudtiisa inuu sii dheereeyo oo ma jira fudo waayeelkeenu u qaataan gudkii ay soddon sano ka hor dadkeena ku dhaceen inay gudtiisa dheereeyaan maha aqliyad saxa عقليات حنون سنة سنة عفنا قليل ما نقباني كشخصيا بان أجهي بقول له تلك يا آمين سن إن هرجيس لا لدي الجريو لكن سما قبانو توتري إن رجعنا مستقبل كويلش عن أنا أقول عليه أي كجوتو أنا أقول أنتي أنت نلاوا صنعا كنت مركز سوشيال نوح صنعا وقتي وهكذا يجوري على أها ويلك هرجيس شو جانا ولها تنا نجاك هذه وسعد أباهي بكالي وسعد أنا ولا أنا ها مرتي اللي جوكت أبوا مرتي كوا اللي جوكت أنا ها غير كا متى قناي كم إذا السجال كا
باكوسي ربضان هير أولو ما بلوين تقدر بوسي وعي قاين نقول إنه نكون أنا عنو ولي بعين إنه ولي رجو كسي قبنو وأنا ما قبوا إذا يقبني ما كجرتو بحيث بوحنا ما أنت رقنا وين بوحنا ما لو وين بوحنا أو 1988 كي مركا هريرا هلين نقشوفي إيه لما در هريرا إنه يحي قايبين إنه ردق علم إيه ما أنت إنه كرد غالي إيه رقب بضلنا تقالنا وحكينا يا بس كيرين إنه حدود دي نستغنون الغور وحن أنا قول لي أنا هيبا عنو بساينا وحكوت رم مستقبل كدائر ترهير أضول مستقبل نصب كان قدر بورسي مستقبل كذا وجه ما قاعد قدر بورسي نصب كان إنه الشيء إنه فجدي سوى حكوت جرتين إنه واحد إنه لين هاي هلو كم جرت مرنا بق إنه هرجي سوى حلي لأنه إيه إنه عد كله مرتوا قاعد إنه مستقبل كدجان كين يروكين وحيندك هاي سب إنه هاي سنة بترول بينه هاي سنة أو غاز بينه أو غاز إنه هاي سنة أو كلوم علم بينه هاي سنة أو بيرين سنة أنت إلى هاي آدم هو ترى قال إنه يكون غلام أما أي كت هاي تيران غير يكون غلام وإنه هاي سنة بقصد هو إنه ما أنت ما تقعد ناي مرتبة مغلسة ما قال هو يستعجل والقمة غلينا ها قصع والقمة غلينا قصع وحن أمين سنة أنت إلى هاي آدم ها هو ترى قال إنه يسوق رح بدن وقلنا ولات وإنه هاي سنة لكن سوى حلو قرالا قاب كينو قلنا ولا لا هي سوى روح بدن بينو قرالا ويا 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 وقبل سنة قلت أنا تدي مغلسان وقبل مغلى يا قصو أدي وحصو حلين وحن قبا إن أنا يمرنا بقى مستقبل كإلما هاي ويل كان أنا قد علي يويل كا ذو قد شيء يويل كا إنان كا ما أنت قلو علينا يا قد علي يكا شرحاني كا قد علي مستقبل كيسو إن أنا كجري هرجيسة إنه وحلا سيلحان، لكن سأي كجرتو إنه النجو تشنون أو ذا الستين تين سكريبت إنه النظام إنه لا هاي النجو بسنه يوم مستقبل كله كجرا. وياه. والماسن. مظلة في الحوض ماسن هاي. مصطفى أو مجلة البور من جلسوا حلا يا عيال سينا يا محمد الله ونكون كوي مدونا مصطفى والمغلسة رجع كلام ماشي كجرا وحيك هاليان هذا سو حورين يوم. ninka dalinyarada ay digaaga ee maanta boora ma joogo oo aan waxba ku haysan saad sheegtay waa maxay ayatiinkiisa xagoo soo socda soo dhawo markale ee nidaam kan ka in ayaa maanta doorasho iyo olole kale iyo wax kale saddex iyo soddon kiisano wixii isbedel iyo hawl dhacay iyagoo arkaya in dib ugu qayb noqday nidaam kan hadda xilaba tusaale ahaan waxa ka mid ah wasiirada in axmed ismaaciil qatar iyo in iyo beyle iyo qolooyin deen wax la sax iyo kuwa kale oo gobolka sii joogayba ama nidaam kan wax dhaliil ma hagaagin ma jiro ooyo nin horku lixdan jir gaadho ama konta wixii ka sareeya gaari noloshiisu ka fikiraa iyo meeshii nabadgelyo ugu noolaan lahaa noloshiisu soo qaatay ama aqoona ku laabnaata amayna ku laabnaanin go-aanadii hore ee loo la qaatay iyo wixii soo dhacay in laysku dawaqiyo oo waqtiga iyo energiga lagu bixiyan aan ma qabo abyeesheen dee halkan wixii ama iyo uyeesheen wixii ay sameeyeeni waqtiga iyagu dhinac kastay ka istaageenba hadda halkan ay taagan tahay maraysaa nimankaasi adduunka lama hayo nin lixdan jira ama nin sideetan jira ama konton iyo shan waxay ka sareeya nin dhaafay oo isbedel adduunkan ka keena ama mustaqbal ka hadlayay ma jiro waayo mustaqbal u dhimanba ma jira dee inaxan ismaaciil samatar maanta mustaqbal u dhiman ama beyle mustaqbal u dhiman ama aynu nolaahnaba mustafa adigoo mahadsan geesi lama gaagixiyo waqtigana waa inahayaa waa maxay adiga halka aad u hayso bulshada gaar ahaan dhalinyarada halka aan arkay waxa weeye halkayga waxa weeye wargoonka mustaqbalka iyo nolosha jiritaanka waxa iska la dhalinyarka ninka maanta bilaa camalkii ee weli wax u muuqda iyo rajo u muuqata aan haysani waa ninka dhalinyarta ninka maanta in jiritaankiisa iyo adduunkana meesha uu socdo meel uu isagu kaga qoran yahay
iyo waxa uu kula yahay abay qatay awna maanta ayuu cadeyn waa dhalinyarta dhalinyarta iyada loo baahan yahay sida ay mustaqbalka u sameysan lahaayeen iyo waxa ay rabaan iyo mustaqbalka dadkooda iyo dhulkooda oo u baahan yahay iyo horumarka dadkani u baahan yihiin cid inay ka fikirto oo intay wax iska weydiiso oo dad u sameysan loo baahan yahay waa dhalinyarta anuma qaraba dhalinyarta inay odayaal caanantaan waqtigoodii soo dhameystay oo maanta inay nabadgelyo ku noolaadaan oo magacu raadiyaani waxa dhan tahay in waqti lagu lumiyo oo lacanaantooda lagu daariyo anuma qabee nimanka dhalinyarta ah haddii ay mustaqbalkuga halkan u arkaan oo dee 37 sano wixii ay arkayeen ku qanacsan yihiin iyaga loo baahan yahay inay ka sheegaan haddii sidan si ka bedelaan loo baahan yahayna oo noloshu ayn sidan ku sii socon karin oo dhalinyarta kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba intay camuud iyo eelo ka qalinjabiyeen fadhiyaan halka suuqduqonka ee meel u cadna ayna jirin inay wax ka bedelaan ay rabaan iyagaa loo baahan yahay inay wax iska weydiiyaan ayn odayaalahan qaltaa u maqalin aanu qabaan aaminsanahay dadka aad baad umaadsan tahay maxamed aldaa gabagabadii waan ku jirnaa waa maxa baaqa u dambeeyaad diraysa abraano waan ku salaamayaa waxaan oran lahaa horta waa nasiib darro inaan ma garanaysaa dadkan dadkeenna siyaasiyiinta iskaga dhigaya ee kubadda ku ciyaarayo inay doodin dhexmari weydo oo wala doodi weyno ka wala hadli weyna ayaheenna waa nasiib darro waxa fiicnaan lahayd nimankaasi inaan horta toos isku helno oon doodnin dhexmarto haddaan anagu khaldan nahayna outer state movement ayna qabtaan hadday iyagu khaldan yihiinna aan qabanno because waxaan u soconno waa ayaha dadkeenna dadkeennana waxa u dan ah maanta inay waxay rabaan helaan ayaha caruurtooda ka tashadaan ayagoo ka tashadaan maahan inay been iyo khayaali ay ku maaweeliyaan nin keliyaata in yar haku daraabro nin keliyaata oo siyaasiya oo maanta dadka dhex jooga oo hal documentiya amba hal contractiga kala saxeedaan ururada u sheegaya soo hordhiga ma jiro oo leh waxaasaan cadaynni sida beri hadday doora aan helo taasaan maxay ahayd dhigu meel marinaya ma jirto waa hadalkii aan walba ay keeni jireen hadalkii unbaa maxay ahayd iminkana ay u muuqata inay beritoole ay ku dhammaanayso marka aan waxaan urin lahaa nimankaasi bal horta waxay hayaan hayna soo hor fadhiistaan dood hay nala soo galaan ummaddeennan waxaan urin lahaa indhaha kala qaada haddii dad aqli leh nagu hareen indhaha kala qaado maanta ayihiina ka tashada ayaha caruurtiina ka tashada wax kale ood u baahantihin ma jirto intaasaan ku dari lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baad umaadsan tahay halgamaa farxaan aada warsame soo dhawow qodobka ugu dambeeya iyo gunaanadkii baaqa aad dirayso muxuu yahay waaba maadsantahay rutiyaan baaqaan diray wuxuu yahay inanka reer awdal dhalinyartii ha qiimeeyo 3 iyo 4 sano uu soo noolaa raggan maanta ku dul shaxayay ee waayeelkahe ee gedamoorsi dhammaantood free taxes bay wax kusoo barteen weligood iskool lacag kamay bixin lacag iyo jaamacad midna laakiinse wiilkii yaree maanta boora ma jooga hooyadii abibaa lxududuba oo ka bixiya fida jaamacadda iyo fida iskoolka iyo jaamacadda xoog bay waalidkii kusoo tababareen inuu marti u noqdo isagoo lagu daalay hargeysa hargeysa xoogkii waxba kagamay qaadan boora laakiinse nidaamka saxiixiisa ayaa wax walba mataqaanaay lagagala wareegay ha qiimeeyo maanta iska dhaaf inagiyo saaqinaya waxayna dhex maraane hadday saaqa dhexdiisa wax dhex maraan oo dekadda berberan xidhanto quto duruurigi iyo cuntadu halkay usoo maraysaa degaankiisa maahe waxay uga timaadaa berbera internetka uu isticmaalayo hargeysu uga yimaadaa isaguna mas-uul kama ahe reerkaasaba yaa maamula saadka uu telefoonka ku haysto saadka hawuu telefoonka ku haystaa ee saacaddii la rabaa la xidhi karaa laakiinse lacagtiisu hargeysa ku dhacdo ay taallaa wax kasta cashuurta laga qaado degaanku hargeysa toos u tegtaa ha ogaado macdanta laga guraa degaankiisa waxay ku dhacdaa bangiyo hargeysa ku yaala taa ha qiimeeyo dhulkiisu waa qani dadkiisuna waa qani gedamoorsi cid ka awood badan ma jirto cid ka awood badan ama ku xoog weyn ma jirto laakiinse muhiimadda waxa weye war dhulkeenna inaynu inagu ka tarinaay diiniyan bay sharaf tahay caqliyan bay sharaf tahay magaciyan bay sharaf tahay nasabkeenna iyo sharaf tahay laakiinse inaad marti ahaatahay 30 jirka maanta nool waxaan leeyahay gunnimo kusoo koray
marka wiilka uu isagu dhalay ama dhuuxiisa ku jira ama ka iman doona ama haddaba jooga uu dhalay inuu gunnimo dhexal siiyay isagay ka bilaabmaysaa isagaa laga rabaa inuu taariikh cusub qoro uu degaankiisa iyo dhulka uu leeyahay isagu macalimta uu leeyahay uu isagu awnarka noqdo uu leysan intuu qaato uu dhoofiyo baddiisa uu wax kala soo dego uu sidii awalba wax loogala soo degay uu kala soo dego airborkiisa ay diyaarado caalamiya u yimaadaan dhulkiisa wuu isku filanyahay weligii ma maqasheen world food program ba awdal geysay qabaday may dhicin wayo waxay nagu filan waxa inaga inoo soo baxa maanta qabadiga ugu badan ee soomaali soo saarta gedabuusaa soo saara khudradda ugu badan ee gobolada waqooyi kasoo godaanya degaankeena kasoo godaa ilaahay un baynu u baahannahay qof bani aadama inaynu marti u ahaan ubaahnay la etoobiya inaan u baahnayn la jabuuti ba inaan u baahnayn la mataqaanay lan baynu u baahnayn iyo halkiisa innagaa isku firan maalintii gobolka awdal uu nidaam aan leenahay ka dhasho ayuu wiilka jabuuti joogayna xiniya yeelanin uu doobinin ka etoobiya joogayna uu sharaf iyo karaamo yeelan halkii uu gedab buursi ka soo noolaan karay waa gobolka awdal qof gadab buursi meel kastuu joogana haddii uu gobolka joogo iyo haddii uu xuduudda etoobiya ku jiro iyo haddii uu jabuuti joogana waajib baa dhammaantood ka saaran kow inay ku tuntuunsadaan degaankooga inay degaankooga gacanta ku dhigaan waajibaad baa ka saaran waayo waxaa ku jirta sharaftiisa waya inta ayaan kusoo afmeelaynaa barnaamijkeeni maanta aynu kaga hadlaynay waxay loogu yeero doorashooyinka ka socda gobollada waqooyi iyo jahwareerka bulshada martina ay ugu ahaayeen mudane farxaan aada warsame sidoo kale mudane maxamed haldhaa iyo mudane mustafa cabdiraxmaan oo runtii mustafa cabdirashiid halehada heerta intaa barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leenahay aad iyo aad baad umaadsantihiin waqtigiina qaaliya aad soo horteen daawadayaasha qadarinta leen